waku soo dhaweynaya ee waxaad sheegtaa xubin kamida jirkaaga oo sida muuska u sameysan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa nigu tirsa youtube ka daawan sidoo tirsa abdi eeg maalmaha wax badan maana soo digin aad iyo aad baan wax maay laakiin proper jacayl kanaad like tanaad like tanaad like tanaad like tanaad like tanaad bro misku uu yahay maxaa sameeyaa misku uu yahay aad iyo aad buu maasintii wallahi aad iyo aad bro waan gudaa doon big tennis wallahi waxyaabaha dadku sameeyeen ma sameeyna marka aad iyo aad buu maasintiin mar labaad nigu cali aad iyo aad buu maasintiin mar saddexaad nigu cali aad iyo aad buu maasintiin mar afraad nigu cali aad iyo aad buu maasintiin wax kan ila ma garanayde laakiin yoo kamid baa imi kala sanay fiidiyo gan like saar 20,000 oo like aan gaarsiino fiidashada kala 13 12 19 19 7 7 laakiin fiidiyo gan waxa rabaa haddii aqal gal tahay idinkoo igu caawin kartid magana sa inuu 20,000 oo like helo like score waan haysan aan imi score baan haysan magana sa 13 19 19 7 7 waa score aad weyn magana sa oo heesahay marka 20,000 baan imi karaba aad iyo boo maasintiin like ta saar okay hadda youtube channel kay ku cusub tahay na subscribe saar soo taada subscribe jaatid hayno eegno sida ay jawaabuhu kala noqdaan assalaamu alaykum alaykum assalaam waxaad barakeen waxaad ka mid tahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama dhalinyarada ku dhaqan Borama su'aasha maanta ku weydiinayaa waxa weeye laba su'aalood okay waa laba su'aalood hal su'aal baad in daay waa laba su'aalood labada su'aalood insha Allah jawaabta idinka la idin ka sugaya en hadii lagu caawin lahaa guurkaaga gabadh nooc ma u eegbad guursan lahayd hadii lagu caawin lahaa guurkaaga gabadh sidee ahbaad guursan lahayd ma gabadh buuran mise gabadh dhuuban darta waxaan gursan lahaa allahumma salli ala muhammad goor wali baan gabadh buuran mise gabadh dhuuban gabadh dhuuban ma gursadeen gabadh buuran midna ma gursadeen labada gabadh dhaxdhaxaadood ee macnaa dhararkan aniga ilay anwada su'aasha ka jawaabo gabadh dhuuban oo aad u sii dhuuban lamaaha gabadh buuran oo aad u buuran lamaaha inkastoo ilaahay dadka buurnidana u sameeyo dhuubnidana u sameeyo laakiinse gabadh dhaxdhaada manaa yiina gabadh dhuubnaan oo aad u dhuubnaan gabadh yiina buurnaan oo aad u buurnaan adu gabadh iska dhaxada aniga oo kale daa anigu weyn koon dhuubanahay mana buurni what aqoon dhuubanahay ma leeyahay muuqaan aniga oo kale gabadh aniga oo kale tahay taaba caadi ha anuu is jeclaan gana saa soo taas marka gabadh waa sidoo kale inaa taan ha gabadh dhuuban ma gursadeen gabadh buurana midna ma gursadeen labada gabadh dhaxdhaxaadood ee macnaa dhararkan aniga ilay okay ani ninkan isku mid baan lahayn gabadh dhaxdhaxaad aan gursan lahayn ma garanaysa laakiin isagu wuxuu dhahay gabadh aniga dhararka ilay anuu leeku waxaan jeclaan gabadh in yariga gaaban in yar in badan ma waa ku soo dhaweynaya ee waxaad sheegtaa xubin kamida jirkaaga oo sida muuska u sameysan xubin jirkaaga kamida oo sida muuska u sameysan adigu yaa wuxuu isiri kawdumay waa la taa waxay su'aashay dadka balaa ku weydiinaysa guryaada ku weydii waxaa soo galay waad mahadsan waxay tahay sheeg xubin kamida xubnahaaga oo sida muuska u sameysan Allah ina taygada ma garanayo wallahi ina le taygada ma garanayo Allah ina taygada ma garanayo wallahi ina le taygada ma garanayo Allah ina taygada ma garanayo wallahi horta waska wada garanna qof walba maskaxdiisa waxa ku soo dhacaya ma kale ilaado xubin ka tirsan xubnaha jirkaaga oo sidii muuska u sameysan maana qof walba wada imka adiga ni daawada gabadha daa wiiltaa iyo maskaxda waxa ku soo dhacaya oo garanaya laakiin si wiilka dhisa waxa dhacay Allah walaal garanaya arwaaritaas maad santay walaal aad kamid tahay daawadayaasha ku dhaqan goor waa ku soo dhaweynaya waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aasha waxay tahay hadii guurkaaga kugu caawiyo su'aasha wax ku yar qurux badan ayay u dhigaydo hadii aad gabadh guursanayso gabadh noocee guursan lahayd laakiin hadii lagu caawinayo waxa ka wadaan ma garanayo oo qof uu kugu caawiyo gabadh nooc ma ogbaad guursan lahayd ma gabadh buuran mise gabadh dhuuban gabadh dhuuban ma guursan lahayd gabadh dhuuban guursan lahayd oo maad santay su'aasha labaad waxay tahay sheeg xubin kamida ee jirkaaga oo sida muuska u sameeyay waxa weeyaan xubintaasi hadaan ku baaho imu maay laakiin marka okay wiilka wuxuu ku wadaa imka maay laakiin marka hadda maaha ku wadaa dadka dhexdeeda waxa ku maran karay laakiin hadda meel kale ugu yidhi laan ku sheegi lahaa alaykum assalaam waxaad ka mid tahay daawadayaasha ku dhaqan Borama su'aashaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xubin kamida jirkaaga oo sida muuska u sameeyay vitamin laga jawaabi karo ma laga jawaabi karaa vitamin laga jawaabi karo ma may waa tu laga jawaabi karo vitamin laga jawaabi karo ma may waa tu laga jawaabi karo vitamin laga jawaabi karo ma war waa laga jawaabi karaa
دي غور كاغا لو عاوين لها او لو غورن لها وحن كوغو عاوينينا غور كاغا غبد بورن يا غبد دوبن كد غورسن لي ميد ميد دحدحاده غورسن لا ميد دوبن نبي فخنت اوكي ان خوبين كاميرا جيركاغا او سدا موسكا او سميس دي جيركيغا مخان كان غرانيا مخان كان غرانيا ده اوكي على رسو على قلد بي ويدي سامن لي على رك قال لي قف كل ويدي سواشاس بور ما جوغا حبر ير واحد اي شيغتا امك حبر ير بيت غبدن سد اركيسين بكون ادي حبر يرتا كو يدي كترادون واحد اي شيغتا خوبين كاميرا جيركاغا او سدا موسكا او سميس على قلد كرلي ها واحد سنت اوكي السلام عليكم كمتي اوكي عادي عاد دكت بلا انا قصاصي وسميسن تاعي بركا انا ما غارني ويلك و خو كودي دغها او ما تنتا ولا واحد كم تاي داودياش كو دقن بورما ولا سؤالش ربينا كويديه وحي تهي لبا سؤالود وي برامجك ما انت لبا سؤالود بودا لبا سؤالود ودا وحي ويان وا ما حي حبن كاتيرسن جيركاغا او سيده موسكا وسميسن حبن سيده موسكا وسميسن والله تان و دكتو مودن لا ها okay we can kan la degto dhay aanu ma garanay waxay degta la leeyeen degto misna muusku sameysan tahay may xakam wa arjow dhixdeen waa in tusayday marka aqal galma waaye su'aasha labaad waxay tahay hadii ba lagu go'an lahaa guurkaaga ka caawineyna ma gabadh buuran baad guursan lahayd mise gabadh dhuban hayaa ta buuran ma reebo dhuban ma guursan lahayd labada su'aalood waxa weeye horta sheeg waxaad ii sheegtaa xubin kamid shirkaaga sidee muusku sameysan oo kalideeda kalideeda sidoo kale waxaad sheegtaa hadii ba laga caawin lahaa guurkaaga gabadh noocmo oo eegbad guursan lahayd ma gabadh buuran mise gabadh dhuban aniga size-kayga oo gabadh dhuban ay ahaato okay wiilkayga wuxuu dhahay gabadh size-kayga oo kala ah aniga gabadh size-kayga oo kala ah baan jeclaa magana saamiga kanaan ahay oo kale laakiin iga gaaban kaliyaad in yar naga gaaban in yar in yar waxaad ii sheegtaa xubin kamid shirkaaga sidee muusku u sameysan hadii aad ii weydiisay xubin ka sameysan jirkayga oo u sameysan sidee muuska waa feedac bidix aadi aad wadu maatsan tahay sidoo kale hadii guurkaaga lagu caawin lahaa oo qof go'an lahaa guurkaaga kugu caawinaya ma gabadh buuran baad guursan lahayd mise gabadh dhuban okay odaygana ka faa'iideysan ma garanaysa wax badan buu garanayaa oo odayga weyn wax badan garanaya marka odaygana wuxuu ku jawaabanayaa inaa bal Allah tubuuran mid baa yiri Allah tubuuran Allah tubuuran hadro Allah tubuuran Allah tubuuran okay kullay salaam aleekum kullay guurku ceemale oo waa wax ilaahay qoray ilaahay wii aadan laakiin wax guursan lahaa gabadh illa cidibta illa qalada siman okay qofkana waa qof inaga weyn waxyaabo aan arkin isagu arki ma garanaysa marka isagu wuxuu dhahay qof siman baan guursan lahaa mana isku siman kor illa hoos gabadh isku siman markuu leeyahay kama wada gabadh sarreg oo kala ah oo macnaha dee iska fahmi waxaan ka wado ee wuxuu ku wadaa gabadh qurux tiraadeed isku siman oo qurux badan oo dee izi aan ku siiyaa marka aad duuxu ka xaqiiqsan yahay oo garan laaday gabadh guursatid waxaad samaysaa kaliyata gabadh isku siman guurso odayga yiri dibaalaha oo ka faa'iideysanna adigu tan dadka wareysanaysa waxaa sheegtaa xubin kamida jirkaaga oo sida godko kale u samaysan waa degta laba su'aalood buu barnaamijku wadaa labada su'aalood waxay kala yihiin sheeg xubin kamida jirkaaga oo sida muuska u samaysan ta kale ee labaadna hadii guurkaaga lagu caawin lahaa gabadh buuran baad guursan lahayd mise gabadh walaal waad maasatay marka hore xadan su'aasha hore isku dayo xawayaan waa caloosha weeyo stomach waa jawaabtaas jawaabta dadku ugu jawaab markii wiiladaan tirisa gooba guursansa een talabaadna walaal hadal ba guur diyaarumay arday baan ahay jawaabtii nootaas okay qofii caloosha yuri qofii kelidii yuri qofii een degtu yuri dadka qaarkood si kale u fikiraan ma garanaysa marka ba jawaabtaan aynu gabadh waxay tiraahdo maxay ku jawaabaysaa sheeg xubin kamida jirkaaga oo qaybta muuska oo kale u sameysan waa ganaca qaybta hoose ee caloosha ayaa waxa uu sameysan tahay sida muuska oo kale okay mindhicirada hoosteeda inay kaalay sal malaa mindhicirka horta waa sida tusbax oo kale ma garanaysa marka mindhicirka hoosta caloosha marka la tago ayuu sida muuska waxa ku yaalaa ma garanayo bal soo baxan soo dhiginaan laga arko waxaas okay aad iyo aad baan u mahadsanahay shaqada fiidiyowga aad daawatay hanihii loo wiilaad fiidiyowga like saartid si aan u gaarno 20,000 oo like
diris team arintaas way suurto daa like share video gan comment naga soo bixi aad iyo aad baa ma asantahay waay noo video ga dambe.